sargaalka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta isku daldalay magaalada Muqdisho sida warkan uu ku dhameystiray Rijaal Cabdi Maxamed. Sargaalka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isku daldalay gurigiisa oo ku yaala degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho, iyadoo falkaasi ay saakay dadka deegaanka iyo sidoo kale ehelkiisaba ay xaqiijiyeen. Wararka laga helayo xerada ciidamada ee xaafadda Sheelare ayaa sheegay in sargaalkan isdaldalay lagu magacaabi jiray Gaashaan la dhexay Cabdi Cali Seed, waxaana uu qoorta isaga xiray xarig, kadibna xariggii ayuu isku sirqiyey. Halkaas ayuuna ku geeriyooday sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Xamarjajab iyo ehelkiisa. Macadda ujeedada isku daldalay sargaalkan, hase ahaatee dadka deegaanka ayaa sheegaya in sargaalkan muddooyinkii ugu dambeeyey ay haysteen duruufooyin kala duwan, waxaana socda baaritaano ay wadaan ciidanka hay-adda dambibaarista ee booliiska Soomaaliyeed, iyadoo meydkiisaba maanta loo qaaday xarunta CID-da si baaritaano loogu sameeyo. Ehelada qaar ka mid ah marxuumka ayaa xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay uu ku hawlanaa u shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena horey uu u soo qabtay xilal dhowr ah oo ku aadan darajooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay qayb ka tahay inuu saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir laba ka mid ah uu ka soo noqday taliye booliis. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan sababta isku daldalay sargaalkan. Ragu ku jiro aqoonyahan Bursaliid ayaa maanta oo Jimcaha lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya si aan arrintan wax badan ugu ogaano. Wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaasho oo warkan soo saaray ayaa la xiriiray Bilaal Bashiir Maxbuub oo ah wariye ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Dabaasho, waa mahadsan tahay. Aqoonyahan Bursaliid iyo sidoo kale saddex qof oo Kenyaana ayaa lasoo taagay maxkamad maanta oo Jimcaha, waxaana dhammaantood lagu eedeynayaa falo la xiriira argagixisnimo oo aan faahfaahin badan laga bixinin. Tusaale oo kaleeto, Ibraahim Qaasim Bursaliid isagu waxaa maalinnimadii waxaa laga soo xiray xaafad la yiraahdo Sousiya ku taala magaalada Nairobi, waxaana soo xiray liiska la yiraahdo la dagaalanka argagixisada. Afar qof oo isagu ka mid yahay ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi, waxaana dhammaantood la haystaa falal la sheegay inay la xiriiraan argagixisnimo. Ciidamada booliiska ee dalkan Kenya waxay sheegayaan in aqoonyahan Bursaliid gurigiisa laga helay baasboor Jabuutiyaana, sidoo kale afar foon oo ah warqada iyana ay kuwa doorashada, iyo sidoo kale afar telefoon oo ah telefoonada gacanta. Waxaa sidoo kale gurigiisa laga helay la leeyahay kaarka loo yaqaana Emian ee la siiyo dadka qaxootiga kuwa dalka Kenya, laba aqoonsi oo kabaandhaha dalkan Kenya laga isticmaalo, waxyaabahaasoo dhan baa gurigiisa laga soo saaray baa la leeyahay. Booliiskuna weli baaritaan bay ku hayaan saddex qof oo isagu afar ku yahay. Marka masax ba eedan hadda loo soo jeedinayo mise waa arrimahan buuqa labada dal buu salku ku hayaa laleeyahay xiritaanka? Xiritaankiisa si toosa looma oga, laakiin booliisku intan bay warbaahinta Kenya cadeeyeen in loo soo xiray Bursaliid iyo saddexda qof oo kale, laakiin warar kale fara badan baa jira oo ka mid yahay in xisbi dowladda aysan ogeyn oo diiwaan gashanayn uu aas-aasayay oo gudaha Kenya uu ka sameynayay, laakiin maa war la xaqiijin karo. Laakiin waxa dowladda Kenya ay ku eedeysay waa falo la xiriira argagixisnimo oo aan faahfaahin buuxda haddana laga bixinin. Garsooraha maxkamadda la hor keenay Bursaliid iyo sidoo kale saddexda qof iyana Soomaalida ah oo kala ah nin lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed, Xuseen Xasan Maxamed, dhammaantood waxaa lagu eedeynayaa balay falo argagixisnimo, laakiin waxaa si gaara loo faahfaahinayaa in Bursaliid gurigiisa dukumentiyo kala duwan oo sharci daraa laga helay. Garsooraha maxkamaddu wuxuu dib u siiyey liiska la yiraahdo ATBU-da in baaritaano dheeri ay ci sameeyaan, isla markaana 22-ka bisha May sanadkan 2019 haddana dib lagu soo celiyo si kiisku usii socdo oo maxkamaddu uga sii socdo. Way aqoonyahan Bursaliid dabcan dadka aada bay u yaqaanaan, waa wuxuu aada u taxliilin jiray arrimaha siyaasadda, waa uu falanqeyn jiray. Marka kiiskan hadda loo eedeenayo argagixisada, sax ahaan maxaa isleeda way ka jiri karaan oo booliiskuna hadda ay soo bandhigeen, makaa si guud aan u qiimeyn? Runtii kiiskan hadda lagu eedeenayo faahfaahin badan lagama hayo, laakiin haddana waa kiis aan la filaynin.
بورسليد وقوين سوماليد انت دبن آد اوفران قيار ما سياسة بيسو ميديا كالا يبوها فقارا انت دبن مناسبتها نيرود كدعوكال قيمدلا ورنتي من آد اوف فرعون او او بدح مغدا سوماليدا بجن ذلك نكينيا مركل لمو او بدل لي نبانشا كيس كان كو ادن ارجعت نمدا دب دبن اللي ياب بيكون قطل كيد مركي كيس كان ارجعت نمدا وكوساسن لغسو يلي بورسليد يحبنا كلا سوماليدا ada yuma hasan yahay wariye bila bashir mahbub oo ku sugan magaalada nairobi dalkaasi kenya kana warbixinayay rag uu ku jiro aqoonyahan bursaliid oo maanta maxkamad lagu soo waa maxkamad ku taala magaalada nairobi dalkaasi la soo taagay wariyena maxamed abukar dabaasha ayuuna u warramayay goordhaweed wasiirka gaashaaniga xukuumadda soomaaliya ayaa gaaray magaalada beedhabo ee xarunta gobolka baay iyadoo la toobar loo furay ciidamada qaybta lixdanaad ee gobolada baay ee bakool abdulqadir jakarta ayaa faahfaahinaya warkan barqanimadii maanta ayaa magaalada beedhabo ee xarunta gobolka baay waxaa gaaray wafdi hoggaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaaniga ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xasan cali maxamed amar dambe idan halkaas si weyn lagu soo dhaweeyay wasiirka ayaa waxaa uu kula la qaatay saraakiisha ciidamada xarunta taliska qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka gaashaan sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timac Cadde ayaa sheegay inuu jeedka wasiirka u tagay Baydhabo ay tahay inuu toobar maalinta birta u furi doono ciidamada ka mid noqonaya militariga Soomaaliya dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaashaan dhiga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyay waxa uuna sheegay in tababarkaas ay ka faa'iideysan doonaan boqolaal askari oo ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in ciidankaas tababarkooda uu socon doono muddo 2 bilood ah isla markaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaali ama qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan birrita aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan u furno oo muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta lixdanaad ay ka faa'iideysan doonaan taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna haddii aan lahayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay maantana inaan maanta soo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii cudur ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso in lala imaado istaraatiijiyad dhab ah runtii dalkaani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqo bashbash runtii maanta waxay ahayd soo dhaweyn waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno runtii aan rajaynayno in ii sheeg ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan aan waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta lixdanaad runtii u bilowbatay oo bilow fiican insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wasiirka wasaaradda gaashaaniga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa saacadaha uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu kulamo goon-gooni ah la qaadan doonaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya isagoo kala hadli doona sidii markaas la isugu furi lahaa wadooyinka go'doonsan oo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo ay go'doomiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab maamulka Soomaaliland ayaa la soo warinayaa in ciidamada dheeraad ah ay geysay gobolada Sool iyo Sanaag xilli Puntland ay amar ku bixisay in laga hortago cunaqabatayn ay sheegtay in maamulka Soomaaliland uu ku soo rogayo gobolladaasi wariyeena Maxamed Abukar Dabaasha ayaa warkan faahfaahinaya maamulka Soomaaliland ayaa ciidamada dheeraad ah waxa ay geeyeen gobolada lagu muransan yahay Sool iyo Sanaag isku hayaan dhinacyada
halkaas ay ku marsan sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa asal waxa uu amray in laga hortago qabateen ay shaqteen Soomaaliland ay ku soo rogeyso saacadihii la soo dhaafay waxa deegaanka ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaa gaaray ciidamada kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulka Soomaaliland waxa la sheegay ciidankan ay fulinayaan amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliland ee ahaa qabashada saraakiil ku biiray maamulkaasi Soomaa waa maamulka Puntland ee dhawaan una soo bandhigay kuwa soo qalkooda la diraacsiiyay darajada ciidan wararka laga helay waxa ay sheegeen in ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ay gaareen deegaanka liiraada Yuba iyo dhanbal xagar oo deegaanada lagu murisay waxana ay ku soo jeedan sida dadka qaarkii iyo waliba saraakiil ku dhodobay maamulka Soomaaliland ay sheegayaan meesha ay ku sugeen ciidankii ka soo goosay Soomaaliland ee Puntland ay ku soo bandhigtay qaar ka mid ah dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidankaas ay yihiin kuwo hor leh oo laga cabsii qabay in dagaal halka uu ku dhaxmaro ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan waxay ka wadaan deegaanka Yuba iyo dhanbal xagar oo ah meelaha ay labada ciidan isku hor fadhiyaan ee gobolka Sanaa ka tirsan ee Soomaaliland iyo Puntland dhinaca kale madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Crash ayaa sheegay in Soomaaliland aysan awood u lahayn in cunqabateen ay ku soo rogto deegaanka kamida gobolada Sool iyo Sanaag waxa uu sheegay in ay maqleen amarka ka soo baxay Muuse Biixi ee la xariira in cunqabateen la saaro labadaas gobol laakiin waxa uu sheegay in Puntland ay ka hortageyso asaguna amar ku bixiyay saraakiisha ciidanka maamulkaas ee Puntland inay ka hortagaan waxa ka soo yeeray Soomaaliland sida madaxweynaha ku xigeenka Puntland qudhiisa uu sheegay ee faa'iideysanaya arin aan maqlay oo Muuse Biixi uu baan saaray Sanaag oo leeyahay cunqabateen buu ku soo rogay waa arin la la yaabo weeye cunqabateen mana saari karo Ilaahayna ma saarin waxaan farayaa hay'adaha iyo u beenta u sheegay iyo dawladda Puntland in si degdeg ah looga hawlgalo oo haduu isagu saaray inagu aan maxay tahay assessment la sameeyo shabaabka uu leeyahay dhahar iyo shabaab jooga shabaab Puntland ma joogo kamana mana taageero shabaab iyo Puntland waa ku intaas garaacaya har iyo habeen waxaan leenahay meesha lagu badbaadiyo wuxuu yiri xariiq ma gaarsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna halkana waxaa dagaalka ka dhex socda waad la socotaan marka shabaab anagu ma haynay xaggaas ay jiraan idinkaa soo taakulaya codkaas wariyeena waxa uu ka dabaashay warkii uu ku eegayay maamulka Soomaaliland oo ciidamada dheeraada geysay Sool iyo Sanaag iyo Puntland oo amarku bixisay in ay laga hortago sida ay sheegtay cunqabateen ay Soomaaliland ay ku soo rogeyso labadaas gobol ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed Wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka dagay magaalada Khartoum ee dalkaasi Suudaan iyadoo booqashadiisana ay ku soo aadeyso maalin uu ka dib markii midowga Afrika uu hakiyo xubannimada dalkaasi Suudaan Abiy ayaa wada hadallo waxa uu ku dhaxdhaxadinayaa dhinacyada waddankaasi Suudaan kadib markii uu sii xoogaysay dibad bax looga soo horjeedo ciidamada military ee Suudaan oo dalka waa talada dalkaasi la wareegay Abiy ayaa la kulmay madaxa golaha military ee Suudaan General Abdul Fattah Al-Burhan waxaana lagu wadaa in uu isku dayo dejinta xiisadda ka taagan Suudaan isla markaana military-gu ay u sheego inay abuuraan hanaan talada dib loogu celinayo rayidka Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa la kulmay hoggaamiyasha dibadbaxyaasha waxaana la hadal hayaa in ay wali qayb ka mid ah dalkaasi Suudaan ay ka jirto xiisadda u dhaxaysa dibadbaxyaasha ee military-ga Suudaan maalmo kor ciidamada Suudaan ayaa rasaas u adeegsaday dibadbaxyaal ka tirsan kuwa ku hor banaanbaxaya xarunta military-ga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaaniga kadib markii ay isticmaaleen awood waxaana rasaasaas la sheegay inay ku dhinteen dad aad u fara badan taa markii xukunka uu ka dagay madaxweynihii hore ee 30 sano jirsaday Al-Bashir isla markaana talada ay la wareegeen military-ga dalkaasi waxa jiray dibadbaxyo ay wadeen dadka reer Suudaan oo ay kaga soo horjeedaan in talada military-gu sii hayo waxaana ay dalbanayaan in laga dhigo xukunka mid madani ah